way no ah ee aniga oo safiirki Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan baa in uu maanta loo yimid siyaasad rasmi ah inuu Prime Minister Kino yimid Hassan Ali Qeyre ee umadaan Soomaalida dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan Prime Minister kooda ee wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid wuxuu la kulmay ah saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waddan aad iyo aad muhiim ugu ah siyaasadeena arrimaha dibadda weye asbaabo gaar ah oo jira dartiis asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horreysay xuduud inaan la leenahay xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue arrimo ku saabsan security-ga shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaateyso ama anaga ka dhibaateyso oo shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda waxa leeyda ay dhibaateyso tan labaad Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah aad xoogan oo ganacsata ah oo runtii ganacsi xoogan ee ka wada waddankan haddana waxa Soomaali badan oo waddankan Kenyaati u dhalatay haddana siyaasadda meelo fiican uga jira waxaa soo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xoogan inuu noqdo annakana waxa weeye inaan sii xoojino weeye maantana tilaabi u tahay xiriirkaas in la sii xoojiyo siyaaradan uu ku yimid Prime Minister-ka Qeyre waxaan filayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogaysan doono xiriirka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa waxa weeye sida hadda muuqata ganacsi baa naga dhexeeya laakiin ganacsigu ma dheeli tirna waxaan rajaynaynaa in mar shirba ka socda hadda maanta iyo bariba oo JCC la dhaho shirkaasi marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo qaadi doono qodobo badan amniga iyo lagu soo qaadi doono dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga lagu soo qaadi doono waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waxay ka mid noqotay ECOWAS ururkan ay ka mid noqotay in faa'iidooyinkooda inay caan maasho faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah inay wadamada ku jiro dhan ay Soomaaliya waxay rabta geyn karto ay u dhoofin karayso ay ka tartami karayso oo lagu sameyn karayn wax discrimination ah aan lagu sameyn karaynin marka Soomaaliduna waan ognahay inay aad ugu horeyso maaragtay ganacsiga marka waxaan rajaynaynaa inay fahmaan dadka Soomaalidu inay suuqyadaas oo dhan ay u furan yihiin tan iyo intii la galay ururkaas la galay inay suuqyadaas oo dhan u furan yihiin markayaan annaka yaanan ka maqnaanin umiyaan annaka dad wax loo keeno kaliya xiyaanan noqonin dad wax geeya annaka waa inaan noqonaa haddii Ilaahay yiraahdo marka aad baan u soo dhoweynaynaa Prime Minister-ka ugu faraxsanahay waqti yar buu joogahay laakiin waqtigaas waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay dadka nuqabka bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool haduu soo wada arkay inuu arko inuu maaragtay wax ka dhageysto baahidooda iyo maaragtay dibkooda iyo waxay qabaan isaguna uu la sheegareeyo xaaladda horumarka ay dowladdu ku tilaabsatay iyo meeshay wax marahayaan intaasaan rajaynaynaa marka. saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.